مدحوينك ku xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubaland mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubaland waxa uu kaga hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Baladhaawo ee gobolka Gedo kaas oo khasaare kala duwan ka dhashay marka inaad shaarkii Soomaaliya iyo masuuliyadii iyo dhaqaalihii iyo hubku caalamka ku siiyay aad Soomaaliya u adeegsato oo wiilasha Soomaaliyeed oo shacabka la diray adigaad madaxad u ahayd intaad qabataad baraha media hortooda ku jirdisho oo tiri been sheega waxa weeye wax la yaab leh weeye wax laga xishooda weeye maxaa dhacay marka ciidankaas muddo dheer buu halkaa fadhiyey waa ciidanka deegaanka xoreeyey hubkaasaa loola yimid deegaanadoodii baa laga saaray shabaabkii baa loo beyliheeyey iskaashi waxaa dhacay iyo wadahadal shabaab iyo qolada joogta deegaankaas waxaa la keenay magaaladii baa lagu maaragtay dhibaato lagu sameeyey markii magaaladii aan loo dhaxaynin oo hobiyaal iyo madaafiic ay sameeyeen baa ciidankii amar lagu siiyey inay ka baxaan deegaankii ay kasoo duuleen ku noqdaan maxaa dhacay magaalada bay balaqaysteen ciidankii Jubaland daraawiishta markaan ka saarnay qolada soo hartay waxay noo sheegeen magaaladii baa la balaqaystay dadkii baa dib loo laayay waxyaalo badan mushkiladaha weeye waxaan waa wax taariikh ah meel bay fuuli doontaa waa taariikh aan hore Soomaaliya weli loogu arag waxa dhacay waa nin lugtiisa midig goynaya weeyo maaragtay jirkiisi qaybo ka mid ah la dagaalamayo goynaya sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixintiisa diiradda ku saaray warmurtiyeedkii ay soo saareen guddigii xaqiiq raadinta ahaa ee ka howlgelayay gobolka Gedo gaar ahaan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya runtii markaanu akhrinay riboorka ama warbixinta ay soo saareen guddiga xaqiiq raadinta IGAD reer Jubaland ama dowlad goboleedka Jubaland waxay arrinta u arkayeen arrin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ka dhaxayso inay ahayd kiiskii Jabuuti la geeyey laakiin markaanu aragnay jawaabta guddiga bixiyey waxaanu ogaanay dacwada nuxurkeeda dowladda Soomaaliya ay u gudbisay IGAD inay ahayd dacwad dowlad goboleedka Jubaland lagu dacweynayay looga been sheegayay lagu xamanayay waxa iyaday shaqo ku lahayn taasoo nasiib darro ah nin dowladdiisii qayb ka mid ah ka been abuurayo oo IGAD iyo golayaal caalami ah dacwad beena geynaya matalan waxaa ka mid ahaa beenta laga sheegay ciidanka daraawiisa Jubaland oo ciidan xeer iyo nidaam ku dhisana 15 jirsaday amsom iyo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wada howlgalaan inuu ku tilmaamayay ciidan jabhadeed oo been laga sheegay waxaa kaloo la yaab lahayd sonkorta caadiga ah oo kismaayiin kasoo dugta xabarna kasoo dugta in dacwada qaarkeed riboorkay ku jireen in Jubaland lagu dacweynayo sonkor bay maaragtay ka ganacsataa iyo dhuxul iyo waxyaalo aan jirin waxaa la yaab lahayd markaan sii fiirinay wasiirka warfaafinta shalay hadalkiisa ka mid ahayd guusaari waxay ka baxeen faafaxdhuun guusaari iyo faafaxdhuun faafaxdhuun horta waa tuulo hoos tagta degmada Baardheer guusaarna waa tuulo hoos tagta degmada Ceelwad marka muddo sanad iyo bara yaa golaha amniga dowlad goboleedka Jubaland waxay aamsom u gudbinayeen in relocation ciidankaas ay sameeyaan oo degmada Ceelwaq ay tagaan maxaa yeel Ceelwaq oo degma ah oo boqolaal kun oo dad ku nool yihiin oo iskuulladii xiran yihiin oo ammaan darro noqotay shilkii Ceelcadda ka dhacay kadib ay shabaabka access u heleen baa waxaan lahayn war ciidamada aamsom intay tuulooyinka joogi lahaayeen maadaama ay tahay inay ammaan ka shaqeeyaan oo bulshada wax u qabtaan degmada taga inuu degmadiina shabaabka maamulo oo ammaan noqon weydo oo dadkii waxbarashadii iyo adeegii iyo bulshada waxba lala qaban waayo ciidamadiina tuulooyin yarar intay godad ka qotaan iska degnaadaan macquul maaha
أنا واحد كوني هدينا رنتو لقوا النهاية واحد نجا ورصاد مقدشي مع الحمر بعضاتك تينو وتل دولة لكم تين ما يوحيد هدين كسمعية مع واحد نقول هدين ما يوهر مقدشي هير نروب لكن ممكن ربارك صوب حي بمحان عرقني قد بضع دولة فضل عالك يتشب اللي نكو دعويس وننس دعويوي ننس دعويي أسيق الدولة دي سيد دعويي عدو مسؤولك كهاد دعويي هذا حق لو سينيني كتشوابان وي لكن مركان وارقني واربحين توحان وارقني واربحين لغا فكري لنا عياب بادن الله وريستي سيق يماله مقله الله قلي صومالي دقناش الله قلي تد صوماليا الصاحب له ولا الله أيه قايمينيين بانو عرقني وننا عنو يحين وين قنع سمرك هذي ماركتين سيدا أي كصوب بحضي وقدام بنتي مدحوينة كحيقين ككوباد اي دولة قبلات كجبلان ايا سودوي يي قدقة اي مقع عابين دولة قبلات كجبلان يي بنتلان اي قيبتا كأه قدقة دور الشدة قرنك الصومالية وها كلاو مارتي قلوه اللي قدقة دور الشدة هيرستي واللي إعلامي وقومت علينا إن مدحوين ياش بوتلان يا شبلان بقوان كي قاتين لكن عقبادي وهل كيدي عقبادي هي دور الشدة كواري رسنا وحلو بباهي انت لسطاق ومدحوين الصومالية مسؤولية قاطو ورقي اسكوكوية رقاليه وضطشيق قرنك إن عقبادي تقنا حلو هلو وحان وحبك ويترين ما هنا ضغط كل مس مسؤولية دقاضو مدحوينة شرس كوير عقبالها هرتاق ان دورشة ده هلا حاليو دل كان دورشة هلا قليل هديك كلا مسؤول دحما ايمان دونتو فوضى ايمان دونتو وقت هي ده تسوري هوارد ما دل ايمان دونتو مسؤولية ده نضاق عضي عد كلا ودبر كلاس عرميس كوا مانتا حلكو كوغو الى شاني وحريراه كاتاق وكلا تاليني oo wax iska celi wax diid kule wallahi in mas'uuliyadda kula qaadanayeen adiga ay mas'uuliyadda hooyo iyo aaba u noqonay mid kale oo ka digeyna waxa weeyaan doorasho wada ogola isku raacsan yahay wixii lagu heshiiyay waafaqsan cida in la qabtaan raba cida diido oo waxa gooni ay inta wax sameeyso ayna mas'uuliyadda ayada qaadi doonta dalka wixii ka dhaca Umar Yasin warbaahinta dawladda Jubaland magaalada Kismaayo